Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xafladda xiritaanka bandhigga buugta ee Borama oo sanadkii saddexaad halkan caawaynu ku soo gabagabayneyno. Sharafay caaway tahay, horena waxaan ku dadaali jiray inaan ama furitaanka ama xiritaanka imaado. Intaa ka sokow, waa la dhammaystiray bandhiggii doodihii iyo buugtii la soo bandhigiyey, gabayadii, aragtidii muxuu ahaa siyaasiyiinta, aragtidii aqoonyahanka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kow, waxaan u mahadcelinayaa Xigma Foundation oo soo abaabushay, iyo cid walba oo qayb ka qaadatay ama buug soo akhriday oo soo bandhigtay ama mid ay leedahay keentay ama doodihii qayb ka ahayd. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo waqtigeeda u soo hurtay in dadaalka ay timaado oo ay ka faa'iidaysato oo aragtideedii mustaqbalkana ay wax ka bedesho. Waxaan aaminsannahay ummad muslimaan nahay, horumarkeenu laba meeloodba ku jiraa. Iqra, inaanu wixii hore ee ummadaha kale qoreen horteen ama haddaba qoreen akhrino. Markaynu akhrino aynaan haysanin, laakiin aynu noqonno iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabbuka alakram aladii callama bilqalam. Oo markaynu u gudubno waxa la yidhaahdo knowledge production, inaynu aqoontii soo saarno oo qalinka aynu qaadanno aynu qoraal samayno. Qalinku waa waxa keena waxa ku jira maskaxdaada aragti iyo higsi iyo qorshe u bedelaya muxuu ahaa fal iyo ficil. Marka bandhigga bugaagtu wuxuu sheegayaa inaynu nahay ummad akhriskii soo dhaaftay, laakiin haddana aqoontii aynu kasbanay isku dayaysa inay u bedesho qoraal si aynu ugu xalino mushkiladaha qofka haysta, mushkiladaha bulshada haysta, mushkiladaha qarankeena haysta, iyo bulshada caalamkeenu qaybta ka nahay, inaynu noqono ummad xuluul iyo xal u keenta. Xalka waxaa ka mid ah Soomaaliland oo ah dal dagaalo sokeeye soo maray, duruufo dhaqaale oo adag ku jira, qayb ka ah mandiqad ay ku badan yihiin dhallaasaha siyaasadda iyo deganaanshaha, deganaansha la'aanta xagga ammaanku. Haddana inaynu halka maanta aynu joogno oo anu aan kaga gadisanahay dhammaan nimankii aqoonyahankii, aynu nahay ummad samaysay isbeddel aad iyo aad iyo aad u weyn. Wadamo baa jira inaga hor bilaabay hayaanka siyaasadda iyo qarannimada oo 600 sano socday. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaynu hadda kaga horeyno. Waxaa jira ummado dhowr boqol oo sano jiray, dhowr kun oo sano jiray, haddana maanta ku taabaya inay nidaamka dimuqraadiyada Soomaaliland ay qaadatay inay ku lamid ay ahayn lahaayeen, oo dhalinyartoodu ay ku fikirayaan mar uun sida waddanka yara curdinka intaan is soo sharaxo oo lay doorto ma noqon doonaa xubin baarlamaan, guurti ma soo geli doona, xisbi siyaasadeed ma samaysan karaa. Marka ugu sokaysana awood ma u leeyahay inaan dhaleeceeyo nidaamka jira ama siyaasadiisa ama nidaamkiisa dhaqaalaha ama aragtidiisa muxuu ahaa siyaasada ma dhaleecayn karaa. Marka waxaan aaminsanahay haddii la yidhaahdo horumar ma la sameeyey, anuu haa unbaan ku gabagabayn lahaayo hadduu qof kasta isku noqdo oo intiini waliba 1980-kii jirtay hadday isku noqoto. Borama anigu waxaan garanaya 1980-kii oo iskuullada jira ay ahaayeen dhowr iskuul, ninka ugu khatarsan ee marka iskuulka la joogo lala yaabo yahay nin kaba buura xidhan, kaba buur kama marti la xidhan yahay, la yidhaa wallahi hebel kaba buur xidha. Iskuulkayga garanaya waxaa xidhnaan jiray laba nin, magacoodu sheegi maayo, laakiin mid aabihii Sacuudi ugu joogay, mid aabihii Jabuuti ugu joogay, inta kale kaba yaroo sandala iyo dacis ba la xidhnaan jiray. Marka haddii la yidhaahdo beriga iyo eemiga isbeddel ma dhicin, de ninkaas malaha muu joogin labo. Magaalada Borama waxaan garanaya anigu markaan iskuulka imanayo lixda waxaan tegi jiray qoorgaab, biyaan soo dhaamin jiray laba cagood biyaa, alla halkaas ku soo badan jiray ilaa haddii kale biyaha isticmaal mise guriga la keenaye. Maantana magaalada Borama waxaa laga hadlayaa inta la dhaafay qasabado ayaa waxa socda, sidee magaalada Borama oo dadku ay korayaan looga helaa biyo joogta, oo imiga qiimeyn la sameeyey dam ku bixi doono lacag ilaa 30 milyan ayaa qorshihiisa gacanta lagu hayaa. Adduunkan kala hadlaynaa shaabo madaxdeedu ay markasta kala hadlayaan xukuumadda iyo muxuu ahaa 1990-kii. Waxaan garanayaa 1990-kii adeerkay oo habareertay qaba oo ka mid ahaa irgooyinka Hargeysa ka yimiday oo shirka Borama joogay ayaa wuxuu guriga noogu yimid jiray. Waxaanu markaanu waa yara, laakiin waxaan weydiin jiray waxa socda iyo halkeenu u socono.
sawirkii berigaa uu na siiyey maanta halkii berigaa aynu joognay iyo wixii laga fikirayey halka maanta la joogo waynu ka horeynaa saan aaminsanahay. Dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, maxaa la dhahdaa infrastructure-ka, meel aynaan ka samaynin isbeddel aada u weyn horta ma jiro. Aqoonta waxaan odhan lahaa aqoonyahanku anigu waan ka mid ahay, horta aynu ku bilowno maashaa Allah, wax inoo qabsoomay muxuu qabsoomay lagu horeeyo oo la qoro oo adduunka markaynu ka iibino. Markaana aynu gudubno wagartii, wagartiyo waxa dhiman muxuu dhammaystirmi waayey. Waxaa la yaabay maalmihii dhowaatoole Afghanistan daalibaanku qabsanayeen, ilaahay baa isku beegay. Waxaan akhriyay buugga la yidhaahdo Fixing the Failed State, sidee baa loo kabaa waddan burburay. Waxaa qoray Xaamid Karasay oo madaxweynihii Afghanistan, sida aqoonyahanku ugu raaxaystaan buu bari hore wuxuu qoray 10 shaqee laga doonayo dowladda guuleysatay, 10 aanoo kii 9 socday isna diyaaraddu ku sii horday uu sii baxay. Marka waxa isweydiinaynaa talabu halka la iska qabatsiinayo dhismaha qarannimada iyo aqoontu waa halkee? Ma inay kala taagnaadaan baa dadka ku jira dowladda iyo maamulka iyo dhaqanka iyo diintu iyo wax inuu naqaano aqoonyahanka, mise waa gudaha la isugu soo galo oo la wada fadhiisto oo baasha laysla eego oo marka laysla eegay laysmareysa iyadoo la kala shakisanayn ummaddu waxay fahmi karto loo soo gudbiyo? Doodii halka ka dhacday anigu dadka ma kala saarsaare, nin baan taageersanaa, nin kale dhadaa Mubaarak baan taageersanaa aragtidiisa. Waxaana sheegayaa sababtaan u taageeray Mubaarak waa aqoonyahan, waan wuxuna soo maray maamul dowladeed 12 sano ku jiray, aqoontiina uu garanayaa. Caqabadayna haystee gudaha ee waxba laga qaban karin uu soo taabtay, markaa isagu tiisu way yara miisaanan tahay. Saaxiibkii fanaanka dhinac ka taageerayo ciladihii buu yuu saafay, laakiin isaga laftiisu markii wax laga yaabay isagoo qoonyahana uu kaambiinka ku jiray, dee muu haynin aragti kale oo inoo bedesha qabiilka oo falsafada oo leeyahay waxaan ahay anuu xisbiga Shuuciga, xisbi dimuqraadiya, waxaan ahay xisbi babiluisaan ahay ma wadi, laakiin wuxuu lahaa warxaafadii waxbarataan ahay codkana ha laysiiyo. Soo saama hadde marka waxa la wuxuu isqabadsiiyey aqoontii iyo dowladnimadii casrigii iyo qabiilkii ummadina, haddaanay structure-keeda u jira marka aanay waafajinin horumarkii nolosha ummad ma noqonayso. Markaan waxaan aaminsanahay qabiilka laga tegi maayo oo waa la tacaarufu, laakiin waxaan u baahanahay inaan dee u noqdo wax loo bedelayna helo ideology aragti kale siyaasadeed, taasina waxay u baahan tahay muddo dheer bay qaadan saxanka marka laga hadlo. Waynu fiicannahay xisbiyada waxaan u samaysanay inay inoo noqdaan bedel loo bedela aragtida qabiilka, laakiin weli iyaga laftoodii waxay naga dhexgalay, haddana qabiilka waa dhexgalay. Laakiin weynu maalinma meel baynu ka saari qabiilka. Aakhirkan waxaan ku guuleysan doonaa 200 sano kadib, 300 sano kadib inaynu ka guuleysano qabyaalada, inaynu ka guuleysano arrimaha hadda taagan. Saa waxaan u leeyahay waxaad moodaa degdeg baynu ugu wada jiraa. Waxaan doonaynaa intaad nooshahay in Soomaaliland dimuqraadi noqoto oo qabiilka laga tago oo horumarkeenu uu noqdo horumarka muxuu ugu sarreeya suuragal maaha. Inaan ku qiyaasano maaha cimrigeenna iyo isbeddelka ummadeed inay isla leekaanayaan. Innagu meel baynu kaga tegi doonaa, ummad kale ima doonto, kuwaasa ka qaadi doona duruufaha inagu gadaaman adduunkuna saameynteeday leeyihiin. Dimuqraadiyadee noqotay dooda waa la qabaayo, su-aal baa ka taagan dimuqraadiyadda. Waxaad akhridaan buuggoo qoray nin kale dhaahdo muxuu ahaayeen ninkii yahuudigii Yuval, waxaa dhaa 21 lessons for the 21st century. Wuxuu ku bilaabayaa inay marka horeba aragtida dimuqraadiyadda falsafadeedii inay ligleeganayso oo wax bedel la raadinayo. Marka inaga lafteenu dimalaha wixii bedelay baan soo wadnaaye, inaan degdeginay keenaan tiina dhaleecayna inaguna aynu iib geyno baasha lafteedii baaba imika suuqeedii hoos u dhacay nidaamkeena iib geyno aynu adduunka dhaadhicino. Taana waa iga talo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa akhris waa inuu keeno isbeddel shaqsiga ku keeno, waa inuu bulshada ku keeno, waa inuu ummadana u keeno isbeddel. Waxaan aaminsanahay sidaa uu Khaalid sheegay, anuu muddo badan baan ku jiray ama akhris ha noqoto ama qoraal ha noqoto ama dadka waxbaranaya inaan tababar ha noqoto, intaan lay magacaabin wasiirka noqon malaha sanad ka hor waxaa sameeyey santaran u bixinay ogaal waxa lagu talagalay. Horta intaynaan wax kala sameynin ma ogaanaa ummadaha kale iyo taariikhdeen iyo sooyaalka wuxuu halkii la soo maray ma ogaanaa. Marka inta badan wuxuu hayaa wax la akhriyo, akhriskaana la naqdiyo oo dood la geliyo, dabeytada laga soo saaro 4-5 qodob ummadda la wadaago. Waxa iga haydun inuu qof walba dhinaciisa uu ka dadaalo oo hayaanka lagu jiro wax lagu darsado. Waxaan ku soo gabagabeynayaa
halka aynu ka joogtayno dhismaha qaranka qayb ay ka tahay in la sameeyo kulamo noocan oo kale oo la doodo oo la isdhaleeceeyo. Laakiin waxay u baahan tahay dhaleecaynta iyo doodaas inay wax noqoto wax qoran oo cilmiyaysan oo aynu uga tagno jiilka dambe si iyaguna halka aanay muxuu uga sii qaadaan. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa un waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa oon jeclahay inuu istaagaan Muuse Maxamed iyo Doctor Maxamed Shaac Madar inay istaagaan baan jeclaa waan. Ummaduna haddii ay ictiraaf weydo oo la aqoonsan waayo oo la sharfi waayo qof kastaa wixii ugu jira ummadda da waxay noqonaysaa inaan meel u socon man laa yushkuri naas laa yushkuri ilaah waad mahadsan tihiin. Anagu waa daba soconnaa talo waxaad keentaanna waanu raacaynaa. Xukuumadda waxaad uga baahan tihiin muxuu ahaa taageerana annaga ballan qaadayna, laakiin dee ummaddii waad ka badbadateen ba allah idin barakeeyo.